kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilaahantiinaba ku soo dhawaada barnaamijka codka jaaliyadaha oo maanta idinkaga imaanaya magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika. barnaamijka codka jaaliyadaha toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa waa sidee ganacsiga soomaalida south africa ku dhaqan oo ah kumanaan iyo kumanaan ayaa waxay u badan yihiin rag ganacsataa ee kasoo bilaaba hoos iyagoo horumar fara badan ka sameeya. maantana barnaamijkeennii waxaan ku qaadan doonaa ganacsiga soomaalida south africa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo cabdulqaadir. soomaalida koonfur afrika oo u badan rag dhalinyaro ah oo inta badan kasoo hayaama dalka soomaaliya ayaa waxaa markay soo gaaraan dalka koonfur afrika ka bilaabaan shaqooyin tukaamo ah, kuwaasoo inta badan ay kaga soo bilaabaan meelaha tuulooyinka iyagoo midba midka kale ehel ahaan amaba saaxiib ahaan u shaqeeya. sanado kadib waxay soo galaan magaalooyinka iyagoo sameeya kubac xagga dhaqaalaha iyo horumarka. south africa waxay ka mid tahay meelaha soomaalida u soo hayaantay biilasha qoysaska soomaaliya ku dhaqan laga diro. inta badan waxaa la sheegaa in south africa meelaha tuulooyinka ee khatarta soomaalida ay kala kulmaan dhibaatooyin sida dilka, dhaca boobka, balse markay magaalada soo galaan noloshu taawe ay ka duwan tahay. sanadihii ugu dambeeyey ayaa soomaalida south africa dhinaca dhaqaalaha waxay sameynayeen horumar aad u baaxad weyn, waxayna fureen shirkado aad u waaweyn oo la tartamaya kuwa south africanka ah. haddaba salaama cash and carry waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee soomaalida south africa ay ku faanto. mar aan booqday ayaa waxaan la kulmay sida ay shaqooyinka u kala wadaan. magacayga aniga xasan shiraaf waxaa la yidhaahdaa meesha kastamarka salaama cash and carry. maantiina waa ujeedaa hadda waxaan qaadanayno salaamana maantii aad ayay noo sabootgaraysay iyo siday u shaqaysay iyo baahidii alaabihii aan u baahnayn iyo sidoo kale naga baahin jirtay aadaan ugu mahad celinaynaa. waxaan leenahay shaqadiina si wata si hufnaan leh, waanan soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqayn doona, waana noola shaqayn doona. waxaan kasoo adeegtay sida alaabaha groceriga, milimiliga, chipsiga, strikeha, ukunto kale, cabitaanka, shoppingka, hilibka. wallaahi waxyaaba aad u qiimo badan ayay gadaan. waxaan leeyahay waa kaashikeeri qiimo badan. run ahaantii kaashikeeriyada ku yaala hadda waan arkay south africa, laakiin salaama kaashikeeri ma umaleynaya kaashikeeri la mid inuu ku yaala hadda. aniga oo magacayga la yiraa ibraahim cabdixaashi oo ah nin soomaaliya oo ku nool wadanka south africa, waxaan ka adeegtaa kambaniga salaama la dhaho oo aadna ganacsiga kor u qaaday hadda. annagoo awal ka adeegan jirnay kambaniyaasha south africanka, maadaama aan helna hadda dad soomaaliya oo noo adeega oo ganacsigii kor u qaaday, aad baan ugu faraxsannahay. as we understand, the Somalian people are entrepreneurs. they like to create business, and they're very honest, ethical businessmen. so we support, we started supporting Salaama quite strongly. we also support the Somalian community and the embassy through Salaama Cash and Carry. and for us it is about partnership with the people that is taking our brand forward in the store. Salaama waxay hadda ka mid tahay ganacsiyada waaweyn ee Soomaalida ee laga furay. waxaan dhihi karaa waa ganacsiga keliya ee aqoonsada dowladda South Africa, especially wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay buuxisay shuruudihii loogu talagalay ganacsi ee waddanka. waa kambaniga keliya ee u taagan horumarinta dadka Soomaaliyeed. hadday ahaan lahaayeen kuwa kusoo dhibtooday markay ay soo galayaan waddanka taariikhda ku yimaada, iyo hadday ahaan lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dukaamada, hadday ahaan lahayd in la boogo hantidooda, iyo hadday ahaan lahayd in lagu naafeeyo ama jirkooda ay ku waayaan, taasoo ay ka kaalmayso mar walba inay gacan qabato dadka Soomaaliyeed. marka waxaan dhihi karaa waa ganacsi ku tiirsan dadka Soomaaliyeed, especially haweenka oo ay ku gacan qabtaan, maadaama halkan ay yimaadaan wax ganacsi ama aysan la jaan qaadi karin dhalinyarada Soomaaliyeed. waxay aad u sameeyaan tababaro badan ay ku kaalmeeyaan, duqoodoo kale ku kaalmeeyaan, hadday ahaaleed inay guryahooda ku xanaaneeyaan. marka waxaan leeyahay Salaama waa ganacsigii u taagnay dadka Soomaaliyeed dhammaan, waana gambani uu ku farxo qof walba oo Soomaaliya oo ka jooga waddankan. bismillah. qaybtan ama waaxdan waa qaybta qaabishan bayinka shirkadda.
shaqadeenu inta badan waa inaan soo iibino alaabaha shirkadda ay u baahan tahay ee macaamiishu u baahan yihiin. Naana maamulno xiriirka shirkadda kala dhexeeya dadka suppliers-ka. Salaama waa ganacsi wholesale ama jumlada gada xarumaha ku leh magaalada Johannesburg iyo Gauteng guud ahaan. Xaruntiisa dhexe waxay ku taalaa xarunta dhexe shirkadda waxay ku taalaa Johannesburg, ilaa 5 xarumood oo kalena waxay ku leeyihiin gobolka Gauteng. Badeecada aan gadno inteeda badan waa cunto, waxaana laga soo saaraa dal gudaha dalka South Africa. Waa dal ku fiican wax soo saarka iyo warshadaha. Macaamiisha aan u adeegno waa macaamiisha kulligood waa ganacsato leh ganacsi yaryar iyo ganacsi heerka dhexe ah. Dhammaan ka wada shaqeeya ku yaala gobolka Gauteng ee dalka South Africa. Salaama waxay ka dhigan tahay heerka labaad ganacsiga Soomaalidu uu gaaray, oo Soomaalidu inta badan waxay ku joojitaa retail sectorka. Heerka labaad oo wholesaleka ay Salaama ku jirtaa. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa in warafag jarinka aan usii gudubno insha allahu tacaala. Salaam, yani ganacsiga Salaam oo kale ah dalka South Africa wuxuu ka dhigan yahay in la formalize gareeyay ama formalizing of Somali business. Wuxuu kaloo ka dhigan yahay in la kordhiyo contributionka ama waxtarka ganacsiga Soomaalidu uu leeyahay dalkan South Africa, haddii ahaleheed dhinaca abuurista shaqooyinka iyo haddii ahaleheed canshuuraha dowladda la siiyo. waxaan aaminsanahay in ay tahay inuu ka qayb galayo sidoo kale dhammaan horumarka mujtamaca dalka South Africa iyo mujtamaca kale oo Soomaalida intaba. Wuxuu kaloo ka dhigan yahay ganacsiga heerkan oo kale ah in sustainability-ga ama jiritaanka ganacsigu Soomaalidu uu noqdo mid sustainable oo la isku halleyn karo, oo waxyaabaha riskiga u leh ganacsiga oo dhan yaraynayo. Marka waxaan rajeynaynaa in xiriir fiican oo ganacsi uu ka abuurmo dalka South Africa iyo dalka Soomaaliya, ganacsiga Soomaalida iyo community-ga Soomaalida ganacsiga South Africana ay u noqdaan furihii ama gateway-gii arrinta suurageliya. Waxaan ku jiraa Salaama ragga muxuuhayta usoo adeega oo macnaha bayarka loo yaqaano soo gada alabta. Salaama, hadda waxaan u maleynayaa inay jirto 2 sano. Sida muuqatana muxuu aytay Salaama intii aan la furin Soomaalida ganacsigeedu aad buu u liitay. Waxaan dareemi karnaa dadka dukaanada haddii la wareegsto inay ku dhibboonayeen sidii soo adeeg lahaayeen. Waxaa macquul ninkii inuu saakayd adeeg soo doonto uu maqribkii adeeg geeyo. Haddana waxaway 3 saacadood ay ku qaadataa inuu ka adeegto oo adeeggiisa taqaato dukaankiisa geysto. Taasna waxaa sababay dadaalka macnaha ay samaysay Salaama Kashankir iyo muxuu ahtay shaqaalaheeda. Waxaa la isugu keenay alaab kasta oo muxuu ahtay qofka dukaan lahaa uu ku gatay dukaankiisa. Awal waxaa macquula inuu 5 Kashankiri inta tago alaab kasoo qaadan jiray. Hadda laakiin wixii o dhan meesha la isugu keenay, jikinki ayaala macnaha sheekh bariiskii burkii sokortii wax walba hal meeloo ka gataa si fuday u adeegtaan. Waana dareemi kartaa hadda dukaamadu waa sii badanayaan, ganacsiga Soomaalidu mar mar ka dambaysa. Markay arkeen facility Soomaalidu leedahay iyo macnaha dukaamo waaweyn oo kashkeeri oo Soomaalidu leedahay, waxay u fududeysay inay dukaamo badan macnaha ganacsadaan ay badiyaan. Marka waa dareemi kartaa sida hadda ay tahay iyo sida loo adeeganayo iyo dadku sida u adeeganayo iyo sidii biis u tahay. Marka waxaan dhihi karaa 100% aad ay u kobcday, Soomaalidu aad ay ugu faraxsan tahay. Marka laga tago Soomaalida, yaa kaloo idinka adeegta ajnabi? Waxaa naga adeegta Soomaalida ayaa ugu badan. Waxaa Itoobiyaanka iyaguna way adeegtaan. Waxaa adeegta dadka macnaha wadanka u dhashay oo localka ah. Waxaa adeegta Bangladeshka supermarketyada leh, Pakistanta, dadka muxuu aytay Nigeriyaanka, dadka dukaamada leh macnaha amaha ku yaalan locationka amaha ku yaalan muxuu aytay townka aad ayugu adeegtaan meeshan iyagoo leh muxuu aytay jinsiyad walba. Ma la dhihi karaa marka ganacsiga Soomaalida South Africa wuu kobcay? Aad iyo aad buu kobcay, aad iyo aad buu kobcay. Mar ka dambaysa wuu sii kobcayaa. Waxaana dhiirigeliyey Soomaalida maadaama ay heleen dukaan ay ku tashanayaan oo Soomaali leeyahay oo lagu qashqashaynin oo muxuu ahtay si fiican service loogu samaynayo. Waxay ku dhiirigelisay inay dukaamo badan furtaan.
marka laga tago shaqaalihiina Soomaalida ayaa kala aad shaqaalaysiin ma sameeyeen isdhexgal xagga bulshada ah gaar ahaan dalka South Africa dadka u dhashay inay idin la shaqeeyaan aad iyo aad wadareemi kartaa hadda tiilasha wadareemi kartaa hadda shaqaalaha islaamka Shankiri wadad isku qasan waxa ku jira Malawiyaan waxa ku jira South African waxa ku jira muxuu ahaa Ethiopian wadad isku qasan oo mixed ah oo muxuu ahaa jinsiyad badan kala yimid saas ayaan fuudaysay in muxuu ahaa jinsiyad walba ay dadkeeda markay meesha ku aragto ayaduna adeeg ku soo doonato magacaygu waa Abdiftaax Sanka waxaan ahay floor management iga ama manager shirkadda floorka waxaan kala agaasimaa shaqaalaha iyo customer service ka macaamiisha waxaan u fuuday adeegooda shaqada salaama waxaa la furay 20kii bishii 4aad 2011 ama sanadkii 2011 waxaana loo furay baahi ay qabeen macaamiisha ama ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore ku ekaa locationada ama tuulooyinka si marka ganacsiga Soomaalida uu horumar buuxa u gaaro waxaa la abaabulay oo la diyaariyay madaxda shirkadda waxay soo dejiyay nidaam fududeyn kara in shirkadaan isan weyn la furo markii shirkadda la furay waxaa fududaatay in dadkii alaabooyin badeecooyinkii oo dhan shirkadda la keenay in dadkii aadi jiray meelaha kala gedisan in hal meel badeecooyinkii oo dhan la isugu keeno sida sokoraha bariiska hilibka saliidaha sooraha oo kale nooc walba oo alaabooyinka kamid ah in shirkadda diyaar ku noqotay saas ayaa shirkadda loo furay waana ku guuleysanay in badan oo kamid ah inaan la saanqaadno ganacsiyada ka jira waddanka dhanka dawladda Koonfur Afrika maadaama aad tihiin shirkad weyn oo hadda aad ka duwan tihiin dukaamada kale Soomaalida ee yaryarka sideed calaaqaad noocaad la leedihiin dhanka dawladda waxaan la leenahay calaaqaad aad u fiican waxaan halkan nagu soo booqda madax badan oo dawladda ka mid ah waxaan xiriir la sameynay oo la fadhiisan qaybo badan oo ka mid ah dawladda oo aqbalay dadka noo shaqeeya shaqaalaha ka mid ah waxay u badan yihiin percentka ugu badan waa South African sida sharciga ah waddanka maadaama waddanka kambaniga loo keenay inuu ka howlgalo waxaa sidoo kaleeta waddanka farax gelin kara ama dawladda farax gelin kara in dadkii waddanka u dhasheen in waddanka laga shaqaaleysiyo oo ay ka arkaan qaybaha kala gedisan ee aqoontooda inay halkan ka shaqeeyaan sida kuwa forkliftyada kaxeeya kuwa shelf sida bangiga kuwa tiilarada oo till operatorka oo tiilasha garaaca kuwa customer service-ka ka shaqeeya kuwa marketing ka shaqeeya oo banaanka aada kuwa darawalada ah waxa dhan in shirkadda waxay fududeysay qaabka dawladda ay ku maaratay soo dhaweyn lahayd dawladdana aad ayay noogu mahadcelisay intaad shaqadan ku jirteen wax dhac ama boob ma la kulanteen xagga dadka u dhashay dalkan waxaa jiray hal mar oo isku day qolo ay noo timid alxamdulillah qolada security-ga ee shirkadda ay waxay ku guuleysteen inta ayna halkan imaanin oo gudaha ay soo galeen in la qabto gaari aan markii horeba la soo dhacay oo banaanka maartay intuu si gudaha soo galin customer ahaan u soo galeen kadibna waa la qabtay oo dawladda ayaa imaatay oo diyaarada ayaa yimid booliska ayaa aad noo saaciday waan ku faraxsanahay aan ganacsatadiina South Africa Soomaalida South Africa ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalka Soomaaliya maadaama dawlad aan federaal ah hadda ay ka jirto wallahi taasi waa iska cadahay nin kasta waddanka u dhashay aad ayuu u jecel yahay dalkeenu aad ayaan u jecelnahay waxaan ka garan kartaa sida aan dal dibada uga shaqeynayno oo u dhiseyno oo u maamulayno oo u manage gareynayno ismahan ama shirkadan Salaama Kashinkeri sida ay u agtahay iyo qaabka ay tahay iyo baaxadda ay leedahay in waddankeena hooyo inaan wax ka badan iyo wax ka gedisan iyo wax ka heersareyn inaan ka qabo karno maxay ku kala duwan yihiin ganacsiga Soomaalida South Africa sanadihii hore iyo sanadan dambe waxay ku kala duwan yihiin ganacsiga Soomaalida hadda wuxuu noqday mid muuqda maadaama shirkadda Salaama Kashinkeri ay noqotay saldhigyada ugu waaweyn ama rasmiga ah muuqaal ahaan ganacsiga ka jira waddanka ee aad uga dhex muuqato in ganacsatada yara ee Soomaalidana ay helaan meel u fududeyn kara ama waayo aragnimo u furan karta inay ganacsigooda sii horumariyaan oo ay meel kasta oo waddanka ka mid ah aysay rabaan uga shaqeystaan ayna u tahay magac la yaqaano macnaha qofku in la barto waxa keeni kara sida shirkadan oo kale oo aad baaxad weyn
إن والله أرك كرم يركز صوتك كميدة إن يسوز إمادان أو كستمر كمدوقة أو كله الله كله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدعي هو أول عبد الله الولي ما ملك حجنا كاش كده سلام كاشن كيري شكدام قرط الفرع 2010 كي بشي ديسمبر حلقان وكله وهذا السنة بردي متقام الله بس أجلستي سلام كاشن كيري أيديه وحكسوا بالله تي نقول حان الله هين أنا وشركة أحد كان متقام جروسري أه أكويا الله بقارين كردون marka aanu aragnay mataqaan ganacsiga sida uu korayo iyo baahida ka jirta loo qabo in mataqaan la furo meel kaashankeeri ah waxaan go'aansanay mataqaan inaan furno salaama kaashankeeri annagoo mataqaan shirkadeeni iyo mataqaan maalgeliyaal kale la kaashanayna oo dal iyo dibadba leh salaama kaashankeeri waa biggest investment oo mataqaan Soomaali ay maalgeliso South Africa horan iyo mataqaan dibba سلام كاش انكيري وحوي جوهانسبرغ وشن حرمت اي لهدحي حرمت دخانا وا جوهانسبرغ ومشن لما سيكس امل جامبليس سيده ادو جدان شقاله سلام كاش انكيري وا كو دواد الا بقول سوو جيره سومالي اي اجانب اي سو افريكان با جانب تبا كان حالو جيدا ودما درس كاي سودان افريكا اي سو افريكان اي سومالي ما سلام كاش انكيري وحترك اي بلشده اولاد هي شقاله انت أحقبتك يا سيدا عن دي عن دي بقول لابتو سلام كاشن كير وحي وح أترتاي أنا وحوين أك خبر قاطي سيدا دكتور أباري كل فتاي سنة ذلك يعني سومالية سنة كي أنصار دافني سلام كاشن كيري وحوين قيوين بك قاطي وحي لك عشتي دور متقنا برنامج وكرة دوين هذه تهي أدم متقنا gift of givers إيو متقنا سومالي community board iyada Soomaali mataqana ganacsatay ku midaysan yihiin mataqana inta soo qaybada ayaan waa program oo qayb qaadanay salaam ka shakiir waxa kale ka qayb qaadataa wax dadka ardayda wax ku barata wadanka South Africa oo mataqana rag waxa jirta aan mataqana anagu mataqana jaamacada gelinay oo mataqana hadda ka soo baxay alxamdulillaah waxa jirta rag aan dhisi gelinay oo mataqana aan dhisi gelin iyo mataqana dadka ku bixinay waxa jira madrasooyinka iyo iskuulada wadanka jira ee Soomaali leedahay mataqana qayb weyn ayaan ka nahay ugu dambeyntiina safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa timid ayadana qayb laba ka qaadanay soo dhaweynteedii iyo dib u dejinteedii nasiib waxaan u yeelanay hadaan ahay shirkadda Salaama Kaashankeeri inaan horseed u noqono bulshadeena Soomaaliyeed oo meel mataqana aan lagu taamin aanu gaarnay oo shirkadaha caalamiga ah ee ka jira Southern Africa aanu mataqana aanu mataqana la tartamayno oo aanu u bilownay dadkeenii Soomaaliyeed inaan mataqana ay gaari karaan meeshaas inay maanta ku taamaan qof kasta oo salaama ah ka maantay oo mataqaan dhiirri gelinaysa in dadkiisi iyo dal iyo dad ganacsatadiisi ay mataqaan meesha gaareen waxaanu mataqaan aanu leenahay mataqaan ganacsatada Soomaaliyeed ee mataqaan wada ku dhaqan inay nagu daydaan oo mataqaan maalgelinta aan gelinay oo kale ay geliyaan si aan wada kaga dhex muuqano. barnaamijka codka jaaliyadaha oo maanta idin kaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa waa sidee ganacsiga Soomaalida South Africa oo sanadihii ugu dambeeyay horumar sameeyay. Haatan waxaa ila fadhiya odayaal ka mid ah odayaasha Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika. Dhinaca midig waxaa iga fadhiya oday Maxamuud Caamir oo loo yaqaan oday Gaacib, sidoo kale dhanka bidix waxaa iga fadhiya oday Yuusuf kulmiye culus oo la yaqaan Yusuf Keen oo ka mid ah labaduba dadkii South Africa soo galay sanada fara badan ka hor. Aan ku bilaabo oday Gaacib, waxaad ka mid tahay odayaasha South Africa ee soo galay sanada fara badan ka hor. Markaad soo galaysay dalka Koonfur Afrika, xaaladdu sidee ahayd? Bismillaah. Walaal diyow, markaan aan kuu sheego anigu dalkan waxaan soo galay 12 sano ka hor markaan imaanayay Johannesburg magaalada la yiraahdo oo magaalada ganacsiga South Africa ayaan soo degay iyada ayaan 12 ka sano ku noolahay meel uma bixin meel kale ma aadin haddaan marka soo bilaabo
markii anigu meeshaan aan imid xaaladda soomaalida iyo ganacsigoodu siduu ahaa wuu jiray ganacsi fiican oo markaas aan badnayn laakiin dad doora oo ganacsadayaala oo ka ganacsada dharka dukaamo waaweyn oo hoolseelarana lahaa baa jiray dad kaloo haystay ganacsi yaryar oo dadaal waday baa jiray makhaayado dukaamo yaryar loojas meelaha la seexdo meelahaasaa laga shaqaysan jiray aniga laftigaygu waxaan ka bilaabay ganacsi magaalada johannesburg runtii haddaan idiin sheego maaragtay xoogaa fani ahaa markaan eego awooddaydii waxaan ku bilaabay xalwad aan digsi ku kariyey iyo catar oo tafaariiqa oo aan baca ku wareejin jiray muddo badan waxaan soo gaaray heer aan markii dambe dukaan gaaro aan furto dhar ah anigoo biilaayo haystay 8 caruura iyo 4 markaa dagaalkaas baa soomaalidu soo wada gashay alxamdulilah dadkuna ila mid bay wada ahay qof walba dadaalkaasi ku jiray waxaan ku ammaanayaa weliba dalkan south africa dadka yimaada dabiicaa waxaa jira ay qaataan oo inay shaqaystaan oo dadaalaan ah aysan nina baryin gacanna hoorsan waxna shaxaadin wuxuu gaaray ganacsigii heer sar u gaaray wuxuu gaaray cash and carryyaal wuxuu gaaray ganacsiyo waaweyn rag ganacsadayaala baa nagu soo biiray oo dibadda ka yimid iyo qaar gudahaba maaragtay ka shaqaystay oo isu tegay nidaam fiican sameeyey waxaan u arkayaa in ganacsi fiican oo horumar samayn kara haddii si fiican loo qorsheeyo oo loo maamulo lana hogaamiyo dad aqoon leh kambaniyaal laga dhigo oo si fiican loo manage gareeyo inuu horumar weyn gaarayo shucuubta kale dalkan south africa ee hodanka ka ganacsada in uu la tartami doono ayaan rajaynayaa waad mahadsan tahay yuusuf kiino waxaad ka mid tahay dadkii horey usoo galay south africa sida aan ka warqabo magaalada johannesburg waxay ka mid tahay magaalooyinka africa ugu ganacsiga badan soomaalida south africa maxay kaga duwan yihiin soomaalida kale africa ku nool ganacsiyada ka sameeya bismi illahi raxmaan raxiim horta south africa sida aad sheegtay waxay tahay meelihii ay soomaalidu kusoo qaxday qaxii ugu horreeyeyna wuxuu soo galay 1992-1993 waxay uga duwan tahay soomaalida meeshan soo gashay waxay u badnaayeen dhalinyaro waxay kale u badnaayeen dad aan gacantooda waxba ku jirin sida uu gaacib kuu sheegay halginka noocaas ay bilaabeen qaabkaasayna ku bilaabeen ma jirto dhibaatooyin caamo ay la kulmaan oo duruuf dalkan ka jirta ah oo dilka iyo ah laakiin wax ayaga u gaara maaha wax dalka ka dhacaw wax ayaga gooni u ah ma jirto waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo sanadii ugu dambeeyey ayuu kubaca dhaqaalaha soomaalida south africa ay sameynayay soomaalida markay soo gashaa bal natus waxaad nasiisaa sawir guud dadka waxay maqlaan soomaalida south africa waa la laayaa waa la dilaa waa la boobaa marka dilka iyo dhibaatooyinka kale xagga la dhigaa sidee u sameeyaan ganacsiga south africa waxay uga duwanayd afrikada inteeda kale iyo yurub waxay ahayd meesha qofka soomaaliga ee uu $100 ganacsi ku bilaabay $100 sida gaacir hadda noo sheegayba ilaa iyo meesha maanta aad ku aragteen inay soo gaarto fursado badan ay heleen fursado ay ku dhex galaan dadkay heleen ganacsi tuulooyinka laga suushaday heleen halkaasay gaareen horumarka maanta aad arkaysa marka waxaa kusoo kordhay markii ay yimaadeen
ganacsato kale oo Soomaaliya oo Yurub iyo Afrika iyo Carab iyo Soomaaliyaba ka yimid markay ogaadeen opportunity-ga yaalla South Africa. Fursadaha qaaliga ee South Africa isku jiray Johannesburg yaalla. Johannesburg waxa ay ku dhaqaale tahay Afrika inteeda oo kale. Magaalada Johannesburg ay ku dhaqaale tahay haddii se patarkaa kale ka dhaqaale badnay. maskaxdii dibadda ka timiday iyo dhaqaalihii dibadda ka yimiday iyo dhaqaalihii gudaha ka laga abaabulay waxa ay dhaliyeen wixii maanta aad arkayseen. Shirkadahan waaweyn oo ay Salaam ka mid tahay oo aad aragtay sida maamulkooda iyo horumarkooda uu yahay qaabkaasi soo gaartay, waxaana rajaynaa inay maaragtay in laga sii kobcin karo oo aan u gudbi karno marxalado ka duwan ganacsiga ah oo ah wax soo saar, warshado, technology, dhinacaas kale in higsan karo. Saasay ila tahay. Waa mahadsan tahay. Odaygaaxir, aan kugu soo laabto. Sidee Soomaalida South Africa uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka Soomaaliya xagga ganacsiga? Waxaan filayaa inay ka qayb qaadan karto haddii la helo isku xirraan midnimo iyo hoggaan ganacsi oo urur wadanaya oo dalkiisii iyo dadkiisii u daqnanaya uu hoggaamiyo. Waxaan qabaa in dalkii dib u dhiskiisa dalkan South Africa community-ga Soomaalida jooga inuu qayb weyn ka qaadan karo. Dadku hadda waxaad moodaa in ay qof walba uu ku mashquulsan yahay danta asaga u gaarka iyo ganacsigiisa ee aan loo soo jeedin hadda dalkii sababo jira awgood. Dalkii ammaan kama jirin, dowlad rasmiya oo la aqoonsaday oo sharci iyo barosay saxa wax ku wada ma jirin. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaan aragnaa inay dalkii ay maaragtay ka dhisantay dowlad rasmiya oo aan ku meel gaar ahayn oo shaqaynaysa oo haddaba maaragtay good example matal fiican aan ka arkayno qaabkay wax u maalish garaynayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan xagga ammaanka, xagga canshuuraha, xagga ganacsiga, xagga nadaafadda, xagga environmentalka. Waxaa la rabaa qofka waddankiisi inuu ku arko meel uu ku noqon karo nabad ah, sharaf leh. Haddii la tuso calaamadaas, qofku wuu ku fakarayaa dalkiisa inuu dib u dhiso oo uu ku noqdo oo uu maal geliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay urur ganacsi oo midaysan oo wadani ah ee ka fakara mustaqbalka dadkiisa iyo dalkiisa, ee aan ka fakarin burjuwaasiyad iyo inuu xoolo aruursado oo akoonna buuxsado. Waxaa kaloo muhima in la helo example hadda Salaama oo kale waa good example. Salaama Kashan Keri wax badan bay kusoo siyaarisay Soomaali community. Dadka Soomaalida ee South Africa jooga ganacsi ahaan iyo waxqabad ahaan iyo balaan iyo qorshe ay ugu talagashay sida ay hadda noo sheegeen manajarku hadda uu noo sheegayay iyo ragga meesha maamula inay mustaqbalka damacsan yihiin, inay ummadda Soomaaliyeed abaabulaan kambaniyaal waaweyn sida kambaniyaalka la yaqaano oo sida Shoprite, Isba iyo maaragtay noocaasoo kale inay u sameeyaan meelaha ay ku dhintaan oo locationada inay rabaan qorshe ay wadaan inay kaga saaraan oo dadka ay aruufshaan oo kambaniyaal ka dhigaan. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa Salaama arrimaha ijtimaaciga ee ummadda Soomaalida inay qayb ka qaataan oo ay hormuud ka yihiin. Haddana hawlo ay waaweyn ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed waanu ku ammaanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay ha la helo kambaniyaal sida Salaama oo kale ah ee ummaddan mideeya, wax u qabta, wax u quura, waxna u hura dalkoodana ku xira, una hogaamiya dib u dhiska dalkan South Africa ee hodanka ka ah dhaqaalaha iyo technology iyo ganacsiga, inay u jaheeyaan siday dhulkoodii u tusin lahaayeen oo dadkan kambaliyaalkan intay bartiner la noqdaan
ama la shirkoobaan South Africanka dhulkooda ay ugu hoggaamin lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen, u dhisi lahaayeen, waqti ku bixiyaan, dhaqaale ku bixiyaan, sahan iyo sabay ku bixiyaan. Saasaan anigu leeyahay wax weyn bayna qaban karaan baan qaban. dawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii codka jaaliyadaha oo idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, oo aan ku soo qaadanaynay ganacsiga Soomaalida South Africa iyo horumarka ay ka sameeyeen. barnaamijka waxaa idin soo saaray anigoo ah Cabdulqaadir Axad. dhanka farsamada iyo kaamerada waxaa iga caawiyay Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stilla. tan iyo barnaamij dambe aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. amaan Allah.